duhur wanaagsan dhammaantiinba ku soo dhawaada warka duhur ee radio kulmiyo qodobada maanta aan idin haynana waxa ugu waaweyn. Xildhibaanada golaha shacabka oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2019. Ciidamada ammaanka oo magaalada Baydhabo ku qabtay gaari waxyaabaha qarxa la soo saaray iyo raggii diyaarinayay. Wafdi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha oo gaaray deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ciidamada nabad sugidda ku amray inay u diyaar garoobaan dagaalka dhanaha Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in ciidamo la kala dhex dhigay maleeshiyaadkii ku dagaalamay duleedka degmada Maxaas. Saraakiila jaaniba oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe. Tirada dhallinyarada uu qaado wabiga Shabeelle oo ku soo badanaya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Fallaagada xuutiyiinta oo isaga baxay magaalada Takadale ee Xudeyda. Iyo doorashada dib u dhucu daashaday oo maanta ka dhacaysa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Maxamed Axmed Tuuryare iyo anigu Xaawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdullaahi. Taariikhduna waa 30-ka bisha 2-aad sanadda 2018. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2019. 174 xildhibaan oo joogay golaha ayaa ansixiyey miisaaniyadda. Ma uusan jirin xildhibaan ka aamusay amaba diiday miisaaniyadda 2019. Wariyaha idaacadda kulmiye Axmed Maxamed Ibraahim oo fadhiga baarlamaanka ee maanta ka qayb galay ayaa Cali Saxiifa u waramay. Waa mahadsan tahay Caliyow, maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ka hor intaysan ansixin miisaaniyadda dowladda. Waxay ansixiyeen 2 ajende oo kala ah xaqsiinta ciidamada dowladda Soomaaliya kuwada qalabkiisa iyo weliba xeer hoosaadka golaha shacabka. Intaas kadib ayaa loo dureeray in la akhriyo maxay yiraahdo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya sanadka 2019 oo 2 barii ugu dambeysay ay ka doodayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Tusaalecimo ka tirsan guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ayaa xildhibaanadu ka hor akhriyay in warbixinada ay miisaaniyadda dowladda 2019 aragtida ay kasoo gudbeen xildhibaanada golaha shacabka halkii loo akhriyay ay ku soo bareen miisaaniyadda isla markaana waxay weliba halkaasi ay ku cadeeyeen. Intaa kadib waxaa loo dureeray in loo qaado codka kalsoonida ah miisaaniyadda dowladda 2019. Waxaa dhacday maanta waxaa fulisay xildhibaanada golaha shacabka 4,034 xildhibaan ayaa maanta soo xaadirtay. Waxaa dhacday si cod aqlabiyad leh inay ku ansixiyeen xildhibaanadu oo 4,034 xildhibaan ay maanta soo xaadirtay kulanka golaha shacabka ay sidaa ku ansixiyaan iyadoon aanan jirin cid diiday iyo cid ka aamusaynsaba. Sidaas waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Intaa kadib wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaa Cabdiraxmaan Ducaale Biile oo maanta kulankan gabjo ka ahaa ayaa xildhibaanadu ugu mahadceliyey sida aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda 2019. Waa mahadsantahay Axmed. Ciidamada ammaanka ayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxay ku qabteen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo raggii la socday. 3 ruux ayaa la sheegay in ciidamadu ay xabsiga dhigeen. Wariyaheena Liban Nuur Xasan ayaa faahfaahinaya warkan. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka howlgal ay ka fuliyeen magaaladaasi lagu qabtay gaari walxaha qarxa lagu soo xiray, iyadoona saraakiisha booliiska ee magaaladaasi ay sheegeen in lala damacsanaa in weeraro looga fuliyo gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Gaariga la qabtay magaciisu waa nooca ay Soomaalidu u taqaano caasiga ama hoomeyga, waxaana howlgalka lagu qabtay oo ka dhacay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo oo lagu magacaabo Idaado Yari. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa waxay gacanta ku dhigeen 3 nin oo la aaminsan yahay inay yihiin raggii gaarigaasi qaraxyada ku rakibay. Gaarigii iyo raggiiba ayaa lagu soo waramayaa in lagu hayo saldhigga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaana lagu wadaa baaritaano halka ay la damacsanaayeen iyo waxa qorshahoodu ahaa, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha booliiska ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada booliiska ee magaalada Baydhabo ayaa waxay kordhiyeen baaritaanada ay ka sameynayaan xaafadaha magaaladaasi. Wafdi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan
ayaa maanta waxa ay gaareen deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud waxa ayna doonayaan inay kala dhex galaan beelo dhawaan ku dagaalamay deegaanka Kaxandhaale oo ku yaala xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan Shafiic Sharif Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray magaalada Cadaado Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo wafdu hoggaaminaya oo ay ka mid yihiin wasiirro dawladda howlaha guud iyo guriyeynta taliyaha ciidamada nise ee galmudug iyo saraakiil ka tirsan booliska galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud halkaas oo ay kulamo kula qaateen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka oo ay kala hadleen sidii xal loogu heli lahaa dagaalada qasaaraha geystay ee ka soo cusboonaaday tuulooyinka hoostaga deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud Salaadinta mid ka mid ah beelaha dirirto ay dhaxmartay ee degaha Galinsoor ayaa soo dhaweeyay nabadaynta uu wado wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirka iyo wafdigiisa ayaa dadaal dheer ugu jira sidii odayaasha dhaqanka ay uga dhaadhicin lahaayeen in nabadda la isla qaato lagana tanaasulo colaadaha soo laalaabtay wafdigan uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ayaa xalinta colaadda Kaxandhaale u jooga deegaanada Galmudug waxayna bilaabeen inay kulamo la qaataan beelaha dirirto ay ku dhaxmareyso tuulooyinka hoostaga deegaanka Kaxandhaale walow mid ka mid ah beelaha dagaalamaya ay si cad u sheegeen in aysan aqbali doonin in xalinta dagaalkan dhaxdhaxaad ay ka noqdaan xildhibaanada iyo wasiirada ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee u yimid gobolka sidii xal loogu raadin lahaa colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Kaxandhaale ale wqooyiga gobolka Galgaduud Shafiic Sharif Maxamuud Radio Kulmiye Cadaado Madaxweynaha maamulka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam ayaa ciidamada nabad sugidda waxa uu ku amray inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhana Al Shabaab Wariyaha Maxamed Qasim Cali Waxar ayaa kismaaya ka soo waramay Madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam ayaa maanta booqasho ku tagay isla markaasina kormeeray xariyaha ay ku sugan yihiin ciidamada nabad sugidda Jubaland ee ku yaala magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose Madaxweynaha ayaa marka uu gaaray xarumahaasi ay ku sugan yihiin ciidanka nabad sugidda Jubaland waxa uu la hadlay gudaha ciidanka ku sugnaa xarumahaasi isla markaasina uu kala hadlay sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen hawlgallada la rajaynayo inay ka bilowdaan deegaanada ka tirsan gobolka Jubada Hoose iyo sidoo kale gobolka Jubada Dhexe ee ay iminka gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab Madaxweynaha ayaa waxa uu kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada nabad sugidda Jubaland kuwaas oo inta badan uu kala hadlay sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen hawlgallada isla markaasina ay heegan u geli lahaayeen ayna u wajihi lahaayeen goobaha loo cayuma inay ka bilaabaan hawlgallada bilaaban doona deegaanada Jubaland maalmihii ugu dambeysay ayaa waxaa hawlgallo kala duwan ay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolka Jubada Hoose iyadoona maalmimadii shalay ahayd degmada Aadmada oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa Jubaland kuwaasi oo la rajaynayo in hawlgalladooda ay kasii bilaabaan deegaanadaasi madaxweynaha ayaa sheegay in uu rajaynayo in ciidamada Jubaland iyo kuwa Soomaaliya ay si wadajir ah u furi doonaan degmooyinka kala xiran ee Jubaland iyo sidoo kale kuwa ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab oo ay dib u soo ceshan doonaan gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka bilowday hawlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab kuwaasi oo la rajaynayo in lagu soo celiyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada Maxamed Qasim Cali Waxar idaacadda Kulmiye magaalada Kismaayo Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa waxa uu sheegay in ciidamada la kala dhaxdhigay maleeshiyaadkii ku dagaalamay duleedka degmada Maxaas halkaas oo dagaaladii ku dhaxmarayna dad badan ay uga dhinteen Cusmaan Aadan Arays ayaa ka soo diray warkan magaalada Baladweyn Saraakiisha ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Al-Sunna wal Jamaa'a ayaa ku guuleystay inay kala dhaxgalaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanka ka tirsan degmada Maxaas Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriiray ayaa keenay wax kiijay ciidankii Al-Sunna iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee meeshii ku tagay labada ciidan dhexdooday degan yihiin wixii caqabada ay u dhacayaan hadda waa joogsadeen ilaa halkaan ugu celiyaan u leenahay wixii ka dambeeyaan hadda odayaashii waxa la isku haystaa ama la isku dilaa ka wada hadli leedahay isku imaa doonta kuwa beledweyne jooga iyo kuwa maxaad jooga iyo kuwa gurceel jooga iyo kuwa matalaan jooga ayaa inay isku yimaadiin inay ka wada hadlaan waxa la isdilahaan doonayna haddii alle dagaaladan ay ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Maxaas ee u dhexeeya beelahooda wadaaga ayaa ka bilowday dhul daqsimeed ka ay ku geeriyoodeen ku dhawaad 30 qof oo dhinacyadii dagaalamaya inkastoo ay jiraan baaqiin nabadeed ay jeedinayaan beelaha Soomaaliyeed Cismaan Naadan Arays warbaahinta Kulmiye Baladweyn
saraakiil ajnabi ah oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay gobolka Jubada dhexe kadib weerar ka dhacay. Maxamed Cali Maxamed ayaa faahfaahinta warkan ino haya. ciidamada kumaandoosta Soomaaliya oo ay weheliyeen ciidamo Mareykan ah ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen gudaha degmada Jilib ee Jubada dhexe. Howlgalkan ayaa laga fuliyay xarunta tababar oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha magaalada Jilib ee Jubada dhexe. taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Cali Maxamed Maxamuud Bugmadow oo la hadlay idaacada ku hadashay afka ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu sheegay in ciidamada danab oo taageero ka helaya ciidamada Mareykanka ay weerar qorsheysan ku qaadeen xarunta tababar oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Jilib ee Jubada dhexe taliye Bugmadow ayaa waxa uu sheegay in qasaare dhimasho iyo dhaawac Al-Shabaab lagu gaarsiiyay howlgalkaasi taliyaha sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka lagu dilay ku dhawaad 30 dagaalame iyo 4 sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab sidoo kale General Bugmadow waxa uu tilmaamay in saraakiisha lagu dilay weerarka ay ka mid yihiin laba sargaal oo ajaanib ah oo Shabaab ah Shabaabka lagu dilay ee ajaanibta ayaa sargaalku waxa uu ku sheegay Awees Abu Hamza oo haysta dhalashada dalka Syria Hassan Al-Qadiyadi Abu Yahya oo haysta dhalashada dalka Libya isagoona ka mid ahaa ragga ugu sareeya Al-Shabaab sida saraakiisha ciidamada xoogga ee howlgalka fuliya u sheegeen idaacada kulmi ee Muqdisho wararkii ugu dambeeyay ayaa ku waramaya in ciidamada maamulka Jubaland iyo kuwa dawladda federaalka ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqay ciidan ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Jubada hoose iyagoona qorshahoodu yahay sidii ay gacan ku haynta Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubada dhexe waxa korortay tirada dhalinyarada uu qaado wabiga Shabeelle ee mara magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha dhexe wariyaha idaacada kulmiye Yusuf Abubakar Ibrahim ayaana warbixin ku saabsan magaaladaasi naga soo diray inta lagu guda jiro bishan si dhamaaneysa ee December Cali Maxamuud oo daahan dhaafsiisna 20 jir ayaa noqday qofkii afraad ee ku dhintay wabiga Shabeelle oo bartamaha ka mara magaalada Jowhar xarunta gobolka Shabeellaha dhexe Magribnimada xalay ayaa Cali Maxamuud lagu waayay wabiga dhalinyaro kale oo la socotay ayaana sheegay inuu ka soo gudbi rabay wabiga balse ay waayeen markii uu meel la xiyimi Allah uu naxariistay meedka Cali ayaa saaka laga soo helay meel ku aadan xamiiraha Moyko sida uu noo sheegay walaalka marxuumka waxaana uu intaa ku diray in walaalkiisu ka mid ahaa dhalinyarada wabiga ka dabata malaayiga qadartana ay ku dhacday waxaa laga helay xamiiraha yaani nur usmaani ayaa tii xamiiraha mooyka laga helay yahaasna ma qabsanay waa shiiqay farshiiqay dabaasho ma qabatay Cali Maxamuud Cali Maxamuud aldahay u dambeeyay malaayo gaadinay yani dhalinyarta oo la socotay waxay dhahayaan markan aniga soo gudbi asigoo qaylinaya dabaal u fiir yarkii ma jiray oo soo dabaalnay diwaan ugu laati waan ila farbaxsan saas u yiri markay yarka dabaal ma yaqaan dabaal ma kasiin yarka dabaal ma kasiin dabaal laana yarka aqalad ma umaayn waxa biyaad inaad qabsaday aan umaleeyay yahaas ma qabsan dabaal uma qabat yarka yarka 20 jir waa dhamaay 20 jir 20 jir oo ahaa 3 xaruur oo 3 marka waa ka saahay Cali Maxamuud aad saasa jir horantii bishan December laba wiil oo yar yar ah ayaa wabiga ku dhintay waxaana ay ka mid ahaayeen dhalinyaro badan oo xilligaasi ku dabaalanayay wabiga sidoo kale bartamihii bishan ayaa isna wiil dhalinyaro ah lagu waayay wabiga inkastoo markii dambe la helay meydkiisa maalmaha qamiista iyo jimcaha oo ay fasaxiyeen dugsiyada waxbarasho ee magaalada ayay ilmaha u dabaal aadaan halka la yiraahdo xintooyda oo ah gidaar uu gumaysii Italiyaaniga ka dhex sameeyay wabiga Shabeelle waana tan sahashay in bil gudaheed ay wabiga ku dhintaan ilaa 4 qof Yusuf Abubakar Keenan Shabeellaha dhexe warka dhowr ee radio kulmi ayaa la socotaan wararka dibadda ayaa ino soo socda duulimaad raaxo leh degdegsiimaya amaano air jabuuti u doono fallaagada xuutiyinta ayaa waxa ay bilaabeen inay ka baxaan tikada magaalada Xudeyda halkaasii oo ay ku sugnayeen tan iyo sanadkii 2014kii gudoomiyaha magaalada Xudeyda Maxamed Ayash ayaa waxa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in dagaalamayaasha xuutiyiintu ay bilaabeen inay isaga baxaan tikada Xudeyda ka bixitaanka tikada Xudeyda ayaa waxa uu qayb ka yahay heshiiskii Sweden ay ku soo kala saxiixdeen ergooyin ka kala socda dawladda Yemen iyo kooxda xuutiyiinta heshiiskaas oo ay garwadeen ka ahayd qaramada midoobay
تكدا مجالدة حديدة يا وحاي مهم متهاي نلاش ملايين روح أو دش ودن كيمن يدو أنا لوار كو أنت لا بد أنا يهرسي ذكرتو إنه صاف شرمود دجال كا مدة كله أفرت السنة كهل عيا ودن كيمن وقدم بنتين وحامانتو حدا ذلك الجمهورية الديمقراطية كونكو كدا عيا دور شتبو دعيسي لابد السنة لسودا في إن كبدن أفرتني لح مليون أروح عيا لودي وانجلي إن عدك ذا إديبتان كواس أصاد دورنا يا مدحوينه بدل لها جوزيف كابيلا أو ذلك أسيو جامني مدة طويلة من سنة إن كبدن لباتني كو مشرح يا أتاجن قبشة حلك مدحتنا مع كونغو يجو دون يين حلك أي كبدلان مستر كابيلا أو حكم dalka asi kala wareegay sanadii 2011 abihiis oo shirqo lagu dilay doorashada jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Kongo ayaa buuq badan ka dhashay kadib markii horantii bishan ay deegaano badan oo dalkaasi ka mid ah ay ka mamnuuceen in doorasho ay dhacdo jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Kongo oo ay ku nool yihiin in ka badan 80 milyan ayaan wali wax xil wareejin nabadeed aysan ka dhicin tan iyo sanadii 1960kii markaas oo ay xornimada qaateen warkii dhuhur oo idaacada kulmiye ee magaalada Muqdisho aad ka dhageysanayseen intaas ayuu ku dhanyahay cidii warkayagu dhaafay radio kulmiye.net ayay ka heli kartaa dhageystayaasheena jooga magaalada Baladweyne waxay naga maqli karaan radio wadani hadii aad joogta cadaado radio cadaado gaalkacyo radio hayaan أدون كلافي ستريمكا مراكن كاديات جوكتنا الصومالي أمريكان راديو نبتقليو